isku aadka wareega semifinalka tartanka UEFA Europe League oo la soo saaray tartanka Champions League oo caawa la ciyaarayo iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay mihnada saxaafadda Soomaaliya ay ku soo badanayeen dhalinyaro doonaysa ka mid noqoshada wariyanimada ayaa Jowhar waxa ku nool wariye Cabdiraxmaan Buwal Maxamuud oo lagu garan og yahay Catoshare kaasoo keena codka wariyaha caanka ah ee BBC-da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh in waa arin muhiim ah in codkan waa cod aan in muddo ah aan isku dayay inaan keeno in asxaabta qaar xitaa ay saaminin in markale hadii ana asxaabta aan tuso halkani waa BBC oo idan kala hadlayso muujadaha gaagaaban FM-yada waxaan naga dhageysan kartaa magaalooyinka qaar internetka ciwaankeena waa bbcsomali.com halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa muujadaha gaagaaban FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeena waa bbcsomali.com warbaahinta Star ayaa weydiisay Catoshare inay jiraan dad ku dhaliila hal abuurka codeed ee uu la yimid in codkan dhalinyarta marka ay ugu dhiirigeliyeen ayaan go'aansaday in aan ku hadlo in xitaa waxa jiro dhaleeceyn aad u fara badan aan la kulmay oo dadka qaar ay dhaleecayaan haddii ay jiraan dad dhaliila wariyahan haddana waxaa jira taageerayaal ku dhiirigeliya keenista codka sidoo kale in waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya in xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiri oo ah qofka ugu horeeyay ee aniga ugu dhiirigeliyay inaan barnaamijkaas aan wada hadana soo garab istaagay in waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee caawa ila soconaysa ama haddii ay noqon lahayd Soomaaliya ha joogaan ama caalamka ha joogaan wariye Cabdiraxmaan Buwal Maxamuud Catoshare ayaa ka mid noqonaya hal abuuryaal codad dadka leh hore u keenay kuwaasoo isku daya codadka dadka caanka ah sida siyaasiyiinta culumada wariyaasha iyo fanaaniinta Raaga Xasan Cumar warbaahinta Star Jowhar